asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. kulanti wacan daawadayaal ku soo dhowaada barnaamijkeenii wargeysyadaiyo waxay qoraan oo toddobaad kasta xilligan oo kale aad kala socon doontaan shaashadda telefishinka caalamiga ee saab, waxaana barnaamijkii la socodsiin doonaa anigoo guuleed maxamed aadana. alaaba barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa waxyaabaha ay qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo weliba kuwa caalamku. xubinta ugu horeysa ee barnaamijkeenu daawadayaal waxay noqonaysaa khatarta caafimaad ee sonkorta iyo qabantikeeda oo la ogaaday inuu la mid yahay balwadaha maandooriyaha oo kale. xaaladda caafimaad ee adduunka maanta ka jirata waxa ay aadamaha bareen muhiimadda ay leedahay in ay si dhow u daraaseeyaan wax kasta oo ay cunayaan. waxyaabaha ku dhow in adduunka oo dhammi ay dhibtiisa isku raacaan waxaa ka mid ah sonkorta. MLP oo ah haweeney qora ah oo u dhalatay dalka Faransiiska ayaa maqaal ay dhowaan ku qortay majalada Santé Plus ee afka Faransiiska ku hadasha waxa ay ku warantay dhibaatooyinka caafimaad ee ay sonkortu leedahay, sida dadku iyagoo aan daadsanayn ay sonkor xad-dhaaf ah jirkooda u gasho maadaama oo ay sonkortu ku jirto inta badan cuntooyinka la isticmaalo oo ay ka mid yihiin cabitaanada qasacadaysan, shakleerka iyo macmacaanka kale. sidoo kale sonkortu waxa ay waxyeelaysaa jirka iyo maskaxda aadamaha. markaynu cunno cunto sonkor leh waxa ay markaba la xidhiidhaa dareenada dhadhamada ee ku xidhan neerfayaasha maskaxda oo soo daaya hormoonada dopamine oo sidoo kale ah dareen sida kaalmo badan oo muhiim ah ka qaata shaqada maskaxda iyo jirkaba. sidoo kale sonkortu marka ay gaadho dhiigga waxa ay ka shaqaysiisaa unugyada neerfaha dopamine oo haddii ay jirka ku bataan dhibaato ku keenaya habdhiska shaqada ee maskaxdu ay qabato. cilmi baaris caafimaad ayaa lagu soo ogaaday in ay sonkortu maskaxda ku abuurto falgallo neerfeed oo aad ugu eega kuwa ka dhasha isticmaalka maadooyinka daroogada. calaamado aad ku garan karto in cunista sonkortu ay balwad ku noqotay: qofka si kasta oo uu u dareensan yahay jacaylka uu qabo cunista sonkorta, haddana way adag tahay in uu fahmo waxa haya uu yahay xanuunka balwad ah oo ku qasbaya in uu cuno. haddaba haddii aad calaamadahan isku aragto, waa in aad xaqiiqsataa in sonkorta cunisteedu ay balwad tahay. qofka qabatima sonkorta waxaa lagu yaqaanaa in marba mar ka dambeysa uu sii kordhiyo xadiga sonkorta uu cuno. marka uu gaajo dareemana waxa ugu horeeya ee uu cuno ama cunistiisa ka fekera ay tahay cuntada sonkor leh. gulukostu waa nooc sonkorta ka mid ah oo ku jirata inta badan ee cuntooyinka aynu cunno, waana isha ugu muhiimsan ee uu jirku ka helo tamarta. markuu qofku sonkor badan cuno waxaa kor u kaca heerka gulukosta dhiigga la socota, arrintaasina waxay keentaa in ganacu soo daayo maadada insulinta si isugu dayo nidaaminta xadiga sonkorta badan ee dhiigga raacday iyo in uu tamarta badan ee jirka soo gashay u qaybiyo unugyada kala duwan. laakiin dhibaatadu waxay tahay in tamarta sonkortu ay si degdeg ah oo kadis ah u tirtiranto, taas oo keenaysa in mar kaliya si lama filaan ah ay hoos ugu dhacdo tamartii, taasoo sababta in maskaxdu soo dirto ishaarooyin ay ku dalbanayso in sonkor kale jidhka lasoo geliyo si tamartu ay kor ugu sii kacdo. sonkorta badan ee jidhka gasha waxa ay hoos u dhigtaa shaqada habdhiska dheefshiidka, waxaana yareysaa dhaqdhaqaaqa mindhicirka, taas oo keenaysa in ay cuntadu hore caloosha uga bixi weydo iyo calool istaaga caloosha weyneeya. sidaas oo kale sonkorta iyo guud ahaanba cuntooyinka carbohydrate-ka lihi waxay sababaan neefta caloosha iyo dibra badan. sonkor badan oo la cunaa waxa ay sabab u tahay miisaanka qofka oo kordha. haddii aad aragto miisaankaaga oo korray, waxa ugu horeeya ee aad ka fikirta ha noqdo in aad dib u eegto cuntooyinkaad cunto, gaar ahaan in aad ka fogaato isticmaalka sonkorta iyo in aad bilowdo jimicsi aad ku gubto xadiga sonkorta ee jirkaaga gala. dadka cuntada sonkorta badan isticmaala waxa ay halis ugu yihiin hurdo xumo badan. warbixin caafimaad oo ay faafisay majalada Advances in Nutrition ayaa sheegaysa in nooca hurdo ee uu qofku helayo habeenkii ay aada ugu xidhnaan tahay nooca cunto iyo nidaamka cunto ee uu raaco.
sidaasi awgeed qofka cuntada uu cunaa u badan tahay macaan ama dufan. Waxaa hubaal ah in ay la kulmayaan dhibaatooyin dhinaca hurdada ah. Cilmi baarayaasha caafimaadku waxay xaqiijiyeen in cunista badan ee sonkortu ay dhaawac caafimaad gaarsiiso maqaarka. Waxaa ka dhasha mid ka mid ah calaamadaha gabowga ee coodhcoodhku ka midka yahay, oo ay maqaarka ku keento iyo maqaarka oo lumiya awoodda uu u leeyahay iska caabinta dhibaatooyinka kaga imanaya dibadda, sida dhibaatada cimilada iyo qoraxdu ku keenayaan. Warbixintan oo uu soo xigtay wargeyska Geeska Afrika ayaa waxa uu sheegayaa in cilmi baarisaha lagu sameeyey raadka ay sonkortu ku leedahay caafimaadku ee ina tusayaan in sonkorta iyo guud ahaanba cuntooyinka qaniga ku ah carbohydrate-ku ay dhiirri gelinayaan in ay maskaxdu soo saarto dareen wadaha serotonin, oo shaqadiisu ay ka mid tahay in uu qayb ka noqdo dareenka farxadda iyo raalli ahaanshaha nafta, taas awgeedna lagu naanayso hormoonka farxadda. Cilmi baarisaha qaar ayaa lagu ogaaday in khalkhalka dhinaca hormoonada ahi ay ku dhacdo dadka sonkorta aad u isticmaala ee gaadha heer aanay ka maarmi karin cuntada sonkortu ku badan tahay iyo macaankaba. Sidaasi awgeed waxa ay daraasadahani daahfureen in cunista sonkorta badani ay kaalin ka qaadato khalkhal iyo isrurugga kadiska ah oo ku yimaada dabeecadaha qofka, tusaale ahaan cadho iyo farxad isxiga. Dowladda dalka Sacuudiga ayaa cirbixiyii ugu horreeyay dalkaasi u dirtay hawada sare. Wargeyska Saxafi oo ka soo baxay magaalada Hargeysa ayaa warbixintaasi qoray. Hasak Al-Mansuri oo dhashay dalka Isitaga Imaaraadka Carabta ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee hawada u safra iyo qofkii saddexaad ee dhalashadiisu carab tahay, waxaana ninkan oo 35 jir dadiisu tahay ka mid ahaa kumanaan qof oo u dhashay dalkaasi oo codsaday inay hawada u safraan. Ninkan oo hore duuliye ka tirsan ciidamada cirka ee dalkaasi u ahaan jiray, waxa uu ka tirsanaa duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ee duqeynta culuskeysta, waxaanu sidan hore u sheegnay ka guuleystay tartan kumanaan qof oo dhiggiisa ahi ka qayb galeen, kaasoo lagu baratamiyey qofka dalka Imaaraadka Carabta u matali lahaa howlgal saldhigga caalamiga ee hawada sare lagu safrayo muddo 7 ahna lagu maqnaan doono. Al-Mansuri oo dalkiisa u mataliyey howlgalkan ayaa noqonaya qofkii saddexaad ee dhalashadiisu carab tahay ee hawada sare u safra. Waxaana uga horreeyey Amiir Suldaan bin Salmaan bin Cabdul Casiis Al Sa'uud iyo Maxamed Faris oo dhalashadiisu Suuriyaan tahay, kuwaasoo dhammaadkii qarnigii hore u safray hawada sare ama spacega halka loo yaqaano. Duuliyahan u dhashay dalka Imaaraadka Carabta ayaa dareen farxadeed ka muujiyey, waxaana uu guusha u gaadhay loogu doortay inuu hawada sare u safro, ku tilmaamay riyo sida loo rumeeyo adag tahay balse ugu dambeyntii waaqic noqotay. Imaaraadka Carabta ayaa muddo ku howlanaa barnaamij lagu horumarinayo sahaminta hawada sare, kaasoo lagu tababaro cirbixiyeenno u dhashay dalkaasi isla markaana ay hawada sare u dirayaan dayax gacmeedyo sahaminta hawada sare u qaabilsan, kuwaas oo uu sanadkii hore si rasmiya ugu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha dalka ahna xaakinka Dubay Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum. Sida xaakinka Dubay Sheekh Maxamed oo bugiisa Twitterka ku sheegay, Imaaraadka Carabta ayaa sanadka 2022-ka dayax gacmeed aan aadami saarnayn u diri doona meeraha Maris oo ka mid ah meero qorxeedka kuwa ugu waaweyn ee sahaminta weyni ka socoto ruba qarnigii ugu dambeeyey. Haweeneyga Shantiya oo dhalatay dalka Maraykanka ayaa dhaqarqabihii dilay ku markhaati furtay kadibna dhimatay. Gashantidan 19 jir dadeedu ahayd oo u dhalatay Maraykanka ayaa daqiiqada ka hor intaanay naftu ka bixin ku markhaati furtay eedeysanihii u geystay dhaawaca dhimashadeeda sababay, taasoo mucjiso ku noqonaysa laamaha cadaaladda iyo dambi baadhista dunida. Gashantidan oo lagu magacaabo Lisette Andrea Cuesta ayaa iyadoo dhaawac halis ah ku sugnayd ay heleen dad ku safriyey jid ku yaala California, halkaas oo eedeysanaha ay ku marag furtay ka hor intaanay dhiman uu ku tooriyey kadibna iyadoo si xun u dhaawacan uu kaga tegay goobtii uu ku makalay. Booliska dalka Maraykanka ayaa gabadhan ugu tagay cisbitaalkii loola cararay markii dhaawaceeda laga helay jidka, waxaana halkaasi ay kaga qaadeen baadhis ay kaga xaqiijinayaan eedeysanaha dhaawaca dhimashadeeda sababay u geystay. Gabadhan oo cisbitaalka la geeyey iyadoo aad u ildaran oo aad u dhiig baxday waxay u ekeed sidii qof gacmaha laga jaray oo kale, waxaanay qabtay dhaawac culus laakiin waxaa suuro gashay inay caddayso dadkii dhibaatada u geystay. Booliska Maraykanka ayaa waqti yar kadib xabsiga u taxaabay kadibna maxkamadda soo taagay laba eedeysane oo kala ahaa saaxiibadeed iyo nin ay u doonanayd. Sida warbaahinta dalka Maraykanku ku warantay, Daniel Gores oo 19 jir ahaa
iyo Melissa Linardo oo 22 jir ah ayaa maxkamadda loo soo taagay dilka gashaantida 19 jirka ahayd ee lagu tooriyay California dalka Mareykanka. Warbaahinta Mareykanka ayaa gashaantida lagu magacaabi jiray Lisette Andrea ku tilmaamay mid geesiyad ahayd oo aad u karti badnayd. Waxaan ay warbaahintu xustay in gabadhaasi ku dhawaad 100 mitir masaafo gaadhaysa ay iyadoo beerka ku socota ka tagtay goobtii lagu tooriyay, waqti dheerna ay la tacaashay sida ay nafteeda u badbaadin lahayd. Dawle, intaas aan kaga nimaadno warbixinta xiisaha leh ee waxa la soo saaray mashiin turjumaya luuqadda xayawaanka loo yaqaano digaagga. Wargeyska Dawana ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa warbixintaasi qoray. Kevin Mitchell oo ka shaqeeya daryeelka 500,000 oo digaagga oo lagu xanaaneeyo magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in digaaggu ay leeyihiin luuqad ay ku wada hadlaan oo ay isku afkartaan. Si arrinkaasi loo xaqiijiyo, aqoonyahanno ka tirsan xarunta warshadaynta digaagga ee Georgia ayaa farsameeyay qalab turjumaya luuqadda digaagga, sida lagu daawacay wargeyska Scientific American. Waa qalab codka digaagga u beddelaya tilmaamo ay dadku fahmi karaan. Waxaana ay aqoonyahanadu caddeeyeen in digaaggu u sheekaystaan sida dadka oo kale, iyadoo codka kolba ay bixinayaan uu ku xidhan yahay hadba xaaladda ku hareereysan. Digaaggan ayaa qeyliya marka xaalad ay ku jiraan tahay mid halisa. Smith oo ka mid ahaa khubarada arrinkaasi baadhaysay ayaa wargeyska u sheegay in isgaadhsiinta iyo xiriirka digaagaduhu leeyihiin uu ka adag yahay sidii hore loogu haystay. Smith iyo saaxiibada la shaqaynaya ayaa qalabka wirelesska ku xidhay qolka digaagadaha, kaasi oo soo gudbinaya wax kasta oo ay sameynayaan digaagaduhu iyo codka waqtigaasi ay bixinayaan. Georgia Poultry Industry oo ah warshad weyn ayaa sheegtay in shirkaddu kor u qaadayso digaagga daryeelkiisa. Master Daley oo xarunta ka howlgala ayaa isna yidhi, "Wax badan ayaanu ka hadalnay arrimahan, waana faa'iido iyo waxtar weyn. Nidaam dabiici ah oo arrinta loo sameeyo, laguna ogaado dhaqdhaqaaq iyo isbeddelka digaagadaha ayaa hore u jiray, laakiin hadda waxaa la beddelay teknolojiyadda si loogu fahmo si dhab ah xaaladda ay ku sugan yihiin digaagaduhu iyo waxa ay ka cabanayaan." Hudheel ku yaalla magaalo ka mid ah dalka Turkiga ayaa waxa macaamiisha soo dega hudheelkaasi uu sameeyey qol ay ku cadho burburaan markay xanaaqaan. Hudheel ku yaalla magaalada Alanya ee dalkaasi Turkiga ayaa waxa macaamiishiisa u diyaariyey qol gaar ah oo ugu tala galay in dadka haddii ay cadhoodaan ku cadho burburaan. Qolkan ayaa waxa macmiilku ka helayaa quraarado, weel kala duwan iyo qalabka elektroniga oo uu jijibinayo si uu ugu cadho burburo. Qolkan ayaa waxa magiciisa la yiraahdaa Rage Room oo micnihiisu yahay qolkii cadhada. Ka hor inta aanu qofku gelin qolkaasi ayaa waxa uu xidhanayaa dhar loogu tala galay in ay ka ilaaliyaan dhibaatada ka soo gaadhi karta qalabkaasi kala duwan ee uu jijibinayo. Maamulka hudheelkaasi ayaa waxay sheegeen in dadka qolkaasi had iyo jeer codsada ay dadadu u dhaxayso 18 jir ilaa 83 jir. Daawadeyaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena wargeysyada ay waxay qoraane. Gabadh u dhalatay dalka Ruushka ayaa waxaa galaaftay oo dhimatay telefoonkeedii gacanta. Wargeyska Himilo oo ka soo baxa magaalada Hargeysa ayaa warbixintaasi qoray. Telefoonkeeda gacanta ayaa waxa uu galaaftay nolosha gabadhan yar oo 26 jir ahayd u dhalatay dalka Ruushka ayaa waxa meedkeeda laga helay suuligii gurigii ay deganeed, balse markii la baadhay ayaa la ogaaday sababta ay u geeriyootay. Sababta ay gabadhan u geeriyootay ayaa waxay dhakhaatiirta ku sheegeen in ay tahay telefoonkeedii gacanta oo ku dhexdhacay biyihii ay ku meedhanaysay, isla markaana uu telefoonku dabka ku jiray. Gabadhan ayaa waxay ka shaqeyn jirtay shirkad ku taalla dalkaasi, waxaana ay ka ahayd xisaabiye. Waxaana dhakhaatiirtii baaritaankaasi sameysay ay sheegeen in biyahaasi ay gudbiyeen dab ambalneed ay awooddiisu dhammayd 220 voltage. Sidaasi awgeedna ay gabadha yari u geeriyootay. Dhacdadan ayaa waxaa baraha bulshada ku qaada dhigayay dadka u dhashay dalka Ruushka, waxaanay noqotay dhacdo argagax gelisay dad tiro badan oo telefoonka gacanta isticmaala xataa xilliyada ay suuliga ku jiraan. Waxaanay arrintaasi noqotay halis ay habboon tahay in laga dheeraado. Daraasad la sameeyey ayaa daaha ka feeday khatarta ay leedahay hurdada badani. Daraasad cilmiyeed oo ay sameeyeen cilmi baarayaal u dhashay dalka Ingiriiska ayaa waxay daaha ka feeday khatarta hurdada badan ay leedahay, taasoo waqtigeedu ka badan yahay 8 saacadood maalintii. Daraasadan oo ka soo baxday jaamacadda kale University UK ayaa lagu sheegay dadka seexda in ka badan 8 saacadood maalintii ay khatar ugu jiraan in dhalinyarnimo ay ku geeriyoodaan si ka badan kuwa saagooda ah ee saacado intaasi ka yar seexda. Jariiradda tasan ee UK ka soo baxda ayaa ka soo xigatay cilmi baare
دكتور تشان شين إن ويري إن هردد سيمغل لوس إحضاء أي كين تو وحلو يقانا بيك ديسوردر أردن كي سكين يا إن نفسكو كالاقو حلقة هردد علمي بارياشو وحديران ديريان سدح مليان أوقف حكتو دا عافي ماد أول أوروري إن تاورد حيسا سنده كساقال بقول تطباطن كي إلا لابد كون يتطبيط وانكا وحي أغادين إن دادكا ساعدها بدان سيحدا أي كوكور ديسو خطرتا آه إن أي قادان عدرادا ونها دكتور تشان شين وحو هوستا كحريقي daraasadeena waxay muujinaysaa in hurdada lagu talaxtago ay tahay khatar talaga qaado cudurada wadnaha iyo xididada dhiiga in ay haboon tahay marka ay dhakhaatiirtu ogaadaan in bukaanku maalintii seexdo in ka badan 8 saacadood ay ku sameeyaan baaritaan lagu daba galayo waxyaabaha keenay cudurka wadnaha iyo xididada dhiiga iyo mid kale oo ah dhanka kala go'a neefsashada dowladda xubinteena barnaamijka ugu dambeeyay ayaa soo qabanayay haweenay Soomaaliyeed ayaa sanadkan 2019ka waxa uu sharaxan tahay abaalmarinta Nobel Peace Prize-ka oo la siiyo qofka nabadda ka shaqeeya Ilwad Elman oo ah gabadh dhalinyaro ah oo dhaqdhaqaaqda nabadda ayaa la filayaa in sanadkan ay ku guuleysato abaalmarinta Nobel Peace Prize sida laga soo xigtay Machadka Daraasadka Nabadda ee Beerio ee fadhigiisu yahay magaalada Oslo ee dalka Norway Ilwad oo sanadkii 2019kii ka soo wareegtay dalka Canada una soo guurtay Soomaaliya ayaa sii dhaqaajisay himilooyinkii Abed Elman oo ahaa aasaasaha hay'adda Elman oo ah hay'ad ka shaqeysa nabadda iyo xuquuqda aadanaha ilaa 200 ruux oo la xushay ama u sharaxan abaalmarintan ayaa ilwaad ka mid tahay 10 qof ee ugu sareeya waxaana gaar ahaan la filayaa inay ka mid noqoto guuleystaha abaalmarinta Nobelka hay'adda Elman oo ah hay'adda ay gacanta ku hayso ilwaad ayaa ka shaqeysa sidii looga hortagi lahaa in carruurta la askareeyo taa beddelkeedana lagu dhiirigeliyo inay wax bartaan iyadoo halku dhiga hay'adda uu yahay qoriga dhig ee qalinka qaado sidoo kale hay'adda ayaa ka shaqeysa ka hortaga faraxumeynta loo geysto haweenka iyadoo dhinaca kalena bixisa talooyin la xiriira dhinaca xuquuqda aadanaha waxay sidoo kale hay'addu bartaa dhalinyarada Soomaaliyeed farsamooyinka gacanta ilwaad ayaa warbaahinta u sheegtay in abaalmarintan haddii ay ku guuleysato noqon doonin oo kaliya guul iyada u soo hooyatay laakiin ay noqon doonto abaalmarin ku timid dadaalka dhammaan dadka saameynta ku leh hay'adda Elman oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho Elman Cali Axmed oo ahaa aasaasiyaha hay'adda Elman ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho sanadii 1996kii isaga oo ahaa shaqsi burburkii dawladda dhexe ee dalka kadib uu istaagay in dib loo soo nooleeyo rajada ubadka Soomaaliyeed oo waqtiga ku dayacnaa dalka qaybihiisa kala duwan isagoo ku dhiirigelin jiray inay wax bartaan si ay mustaqbalka u noqdaan dad iskood u shaqeysta haddii ay ilwaad ku guuleysato abaalmarintan waxay noqon kartaa guul weyn oo soo hooyatay bulshada Soomaaliyeed iyadoo noqonaysa qofka ugu horeeya ee loo xusho abaalmarintan iyadoo ka shaqeynaysay gudaha dalka Soomaaliya dowlintaasi waxay noo weeg barnaamijkeena wargeysada iyo waxay qoraan oo alaabaan ku soo qaadan doono warbixinaha ugu xiisaha badan ay qoraan wargeysada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku barnaamijka waxay igala qayb qaatay Sakiriye Maxamuud iyo Cabdirashiid Khadar Jaambiir intan barnaamijka xiga ku kulmi doona waxa idin ka tagaya sidaa iyo assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh